arday dhammaysatay jaamacadaha dalka ayaa maanta booqday tiyaatarka iyo maktabadda qaranka si ay wax u ogaadaan taariikhda dalka. Halkaasina waxa ay kula kulmeen fanaaniinta hoballada waabare. Wariyaheenna Muuse Cismaan Abtoow ayaa sii faahfaahinaya warkan. Booqashadan oo ardayda soo dhammaysatay waxbarashada jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir ay ku tageen tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed iyo maktabadda qaranka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ay dhallinyarada Soomaaliyeed wax ugu ogaan lahaayeen muhiimadda goobaha taariikhiga ee dalku leeyahay iyo sidii dhallinyarada ay ugu qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo wax soo saarka dalka horumarinta dowladnimada. Waxay dhallinyarada kulamo la qaateen fanaaniinta hoballada waabari iyo mas-uuliyiinta maktabadda qaranka Soomaaliyeed, waxayna ardayda ka dhageysteen taariikhda tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, waxa uu ahaan jiray iyo waxa hadda uu yahay, iyo dowrka uu ku lahaa howlaha wacyigelineed ee bulshada Soomaaliyeed uu hayay. Abwaan Saciid Maxamed Xarawo ayaa ka sheekeeyey taariikhda tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed uu lahaa iyo xaaladda uu hadda tiyaatarka ku sugan yahay. annagu raadi ugu soo baan ahayn rawaayadihii ugu horreeyay waxaa ku bilaabay qoladaas Banaadiriya tii ku xigtana annagaa ku wadnay. Abwaan Cabdiduux Yuusuf oo ka hadlay goobta ayaa ku booreeyey dhallinyaradu inay ka shaqeeyaan dib u dhiska iyo horumarka dalka hooyo. inaad wax ka ogaataanna muhiim bay ahayd runtii, laakiin intay idiin sheegeen odagan iyo gabadhan intay idiin sheegeen gabdhaha habar naba yidhaahdeen odaygan iyo gabadhan intay idiin sheegeen baa idinku filan tiyaatarka. agaasimaha maktabadda qaranka Maxamed Shiil oo kula hadlayay xarunta maktabadda qaranka ardayda ayaa ka warbixiyey muhiimadda maktabadda qaranka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. maktabadda qaranka fikirkeeda iyo in la aasaaso waxay bilaabatay markii dowladnimada Soomaaliya la helay 1961 ayuu bilowday in dalka loo sameeyo maktabad qaran. maxaa maktabad qaran marka dalku ugu baahan yahay markaas? Muuse Cismaan Abtoow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.